Bismillahi Rahmani Rahim. Awa Tariq du Hawi Sidia Yotobanki Bishila Yotobnad Labada Kun Yafur Yotobanka Amma December 18, 2014 Waha an Halkan Kudubaya Aniga O Ah Shamsan Farah Nur Mansoyin Kokoban O Ah, kuyan post grangery in Facebook ku post grangery. Wayo, qof walo Facebook so gala, waxyaabu post gareya, dadba pictures post gareya, dadba kelmadu post gareya, anigu shamsaan ahaan, aad iyo jeer waxaan jeclahay markaan wax post gareynayo, inay waxoogaa sugaani la socoto. Hadda xitaa laba line tahay, waxaan jeclahay inay sugaani la socoto. Haddaba sugaani aan post garen jiraan caawa dib ugu noqday. Waxay ila noqdeen waxyaabo faniya. Markaasaan idhi maad dadka la wadaagtid. Waa suugaan gaagaaban. Kuwii rasmiga ah dhaadheeraa. Buug baan ku qoray. Suuqa lagu iibsho. La yiraahdo diiwaankii Shamsaan 70 gabay ayuu ka kooban yahay. Marka kuwani waa kuwa yaray Facebook-ga. Aan soo gelgasho. Waqtiyo kala gedisan. Yaanan boos garay qaarba 6 sano koora qaarba 7 sano koora qaarba 5 sano koora qaarba 2 sano koora qaarba 6 bilood koora marka waa waqti kala gidisan marka ma waxooga anaku xabad xabad ka taabanna aan soo qaato tawgoraysa waa tixyar jeeftayro amaana weeya gabar baa la amaanaya laakiin dariiqi amaanta lama marayo sidaad ka dhadhansan doonto suugaanta waa dariiq kalaan maraya laakiin at the same time waxaan sameynayaa qafiyadii iyo lahankii jeeftadu lahayd waan maraya laakiin amaanta sidii gabadha loo amaaniyo baa si loo ka gadisaan oo amaanaya haddaba anigu gabad amaanaya waxaan iri muran iyo dhibaatooy maanali mid hadashay markay suuqa aadana marya nooc kale tiyo malqabadii xumayd iyo midii dacaska wadatay anigoo mirqaabo chupi iyo muday iyo mataan kaban garaaciyo maxamuur durmaanliyo maqaamiir kalo badan misi kula caweeyo maankaygu taam yahay midii muurka jeedha sanka iga marmarasay nacallaa maraanay rig masaasad sidetaay muuqaaga liitiyo magacaa ku yaalle miyaan midabaleeyey kaa maarmi karaya mid kalaba aan eega mashquul kuba ahaadaa sow maanka guudkiyo maskaxdaydoo idil maad hanannin gabadh yahay waad arkaysaa waxay ku tusaysaa gabadh la amaanayo laakiin ammaan nooc kala la amaanayo taasina maalin dhexdiya ayaan jeeftadan tirshay aniga markaa gabadh ku amaanaya tan kale inoo soo socota amba jeeftadan kale ay inoo soo socota waxaan ka sameeyey guurka qurbaha ama relationship-ka qurbaha ka jira iyo xiriirka gabdhaha iyo wiilasha waxdarkasaa gabadh baa la qabaa sanad baa la qabayaa lix bilood baa la furayaa sanad ka bacdi bay soo noqonaysaa laba sano ka bacdi baa la furayaa lama kala dhammaado laislamana joogo saasaa laisugu dhex wareegaya marka waxaan idhi malniyo maad wax ka yar tiraahdin marka anigoo gabadh ayaan la yiraa markaa ku halqabsanayo waqtiga ila hadlasa ayaan tixdan sameeyey tixdan iska daba wareegtaan la yiraa laakiin yar reexa maro marka ila joogay wuxuu bixiyey jugjug meeshaada joog ana sidii baan ku qaato waxaan idhi jugjug meeshaada joog anoo gabadhii ayaan ku halqabsanaya waxaan idhi ayaanay indhahaagu ha arkaan indhahayga haddii aanu is eegno isku dhaygagna waayo armu fiiliyimaad oo jacayl unkama aroos aynu gallaa ubad aynu dhallaa dhiitu aan isfurnaa isku soo noqonaa
mar labaad isnacnaa oobad iiga tagtaa adoon waayaba joogin igu soo noqotaa ama aan aqbalaa in yar aan qosollaa kolkuu waagu iftiimo iga sii orodaa. Waa dareemi kartaan, yacni waa laba qof oo aan isla joogin kala maqnayno. Marka maansadaana waxaa la yidhaa jugjug meeshaadii joog. Waxaan halkan ihor yaalo kale, soomaalida waxaa caado u ah dhaqankeena qof baa hees soo saaraya amba gabadh baa hees soo saarasa waan u dhiibayaa adigoon abwaankiina garanayn amba gabadhiina aan garanayn ama labadooda midna aan idan weydiisan ama permission aan weydiisan ayaad ka jawaabaysa. Beryahan gabadh waxaa soo baxday la yidhaha Yurub Genyo, eseyga aad baa loo dhegeystaa, hees ay leedahaa maalin dhagaxay kusoo dhacday oo waxoogaa ninay kaga cabinaysay oo ay lahayd intaan u shub dhiig lahaa dhansii dacarmaad lahayd. Markaasaan yidhi maxay saab u leedahay, maad aduba ninkaa iska dhigtid oo adiguna jawaabtid. Runtii heesta labada beedba waan qoray inaan aansaaraan rabo de suuqanoo bixiyo. Dad badan bay gula tashay gabadhaasi heesaasiyaday khusaysaa nolosheeda faraha ka qaad, sidii baan heesta uga booday. Laakiin bal beyd baan niga akhriyaa waraan sameeya anigoo u jawaabaya oo le adbood ku dheeldheelsi anoo ninka iska dhigay adbo adigu dheeldheelso dee aniga xaggaygoon mahayn. Waxaan idhi markaan yarta dhaqalahaa midduun ku dhufaad lahayd, markaan guuri u dhis lahaa dhulkaad laba goolahayd, markaan isku dhiib lahaa adaa dhulka jiid lahaa, markaan ka dhal ubad lahaa dhantaal wiilkaad lahayd, muddaan islahaa dhowruun dhib kastoose kuu maraba haddaanay kaa dhaadhacayn xiisuhu u dhowaa mid kale. Yad waxay tiraa xiisuhu ka dhama qalbiga idmiinis waan ku nacay ana waxaan idhi xiisuhu u dhowaa mid kale tu kalaaban kaa doortaan idhi. Haddaan taana intaa ku dhaafno maalin maalmaha kamida inay ahayd baan umalaynayaa 3-4 sano ka hor ay gabadhi maalin ii timid aqoon saa badan nooma lahayn, waxay igu tiri niyahow nin kaygii iga tagay isteed kaluu tagay naag kaluu waalka ku guursaday 5 ciyaaluu iga tagay ana ciyaalkii baa ku dhex wareeray had iyo jeerna ragga suugaanta sameeya waxoogaa dee mal dhaawacyaday dhayaane ninkaa maxaan ku idhaa mal ila tali. Waxaan ku yidhi waxaad ku taraa marka waxay usoo dhacay hees khatrada herqaado ayaan laxankeygi soo qaatay mura iska fanafanayaan gashay marka muraha anigaale laakiin laxanka waa khatrada her laxanadeyda kamid yahay. Marka waxaan yidhi waxaad ku tiraahda ood ninkaa u dirtaan anoo heesti khatrada soo qaadanaya laxankeygi soo qaadanaya midhaha laakiin anuu aan lahayn gelinayo. Waxaan yidhi waxaad ku tiraa ubadkayga bilanbaan bas ka saari doonaa barafoon xaraashaan isku buufin doonaa mitaraa xumbuubshaan labaashaali doonaa baritana ayuutaan kuba biiri doonaa biirka iyo qaadkaan isku baanan doonaa dumar buufis waalaan laba hoobi doonaa basradii agteenaan fiidkii la boodaa vankii bulugaan badhiyada ku aadaa dadkii beeladkii joogaan biilkii ka gooyaa hadday ubad ku buuqaan barkin baan ku ceejaa baatigaa jeclayd baan barti uun la jiifaa timihii basaas bay inta sare ka biibeen bal togyada la aadaan
كدحبوقي دونا أضي بضي وريركي أضي بضي وريركي وحن كسوج جب جبين يا عاوة انتاس أنا وش على يستي بالوح يا بهان كل كل بوس كريو إن أنا دي لا شر كريو سيادة دين كنا وارتان وحوجا وأنا إسك سوغان فاني فانيا سوغان رس ماها مركا وحن لا هاي بل سيدا يو دقيسي وداكسن ودي فيدباك داتك سوى بحنا سارنا ديارة يان وحي وحال كان دين كسو تبيني شمسان فارح نور سيدايو دقيسي وناكسن باي.